diyaaradii ugu halista badneed dad fara badanna ay ku dhinteen burburna uu ku dhacay ayaa waxay ahayd marka loo yimaado tirsi nambarka 10aad waxaa qaadanaya diyaaradii American Airlines oo tirsi duulimaadkeedu ahaa 191 taariikhdu markay ahayd 25 May 1979 ayay ka soo kacday garoonka magaalada Chicago muddo yar markii ay hawada ku jirtay ayaa hal mar waxaa lagu warhelay in mid ka mid ah matooradii diyaaradda weliba midkii ku dhaganaa qaybta bidix inuu soo dhacay taasoo sababtay diyaaradda oo ku socotay joog sare inay soo dhacdo dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo gaarayay 271 qof ayaa ku geeriyooday goobtaas. Nambarka 9aad diyaaradii ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Iiraan diyaaraddan oo ahayd diyaarad military oo ay lahayd dowladda Iiraan oo siday 275 qof ayaa taariikhdu markay ahayd 19 Febraayo 2003 ayaa ku burburtay buurta Siraaji oo ku dhow deegaanka Karmaan oo ka tirsan waddanka Iiraan. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay u burburtay cimilada aad u xumeed darteed. Dhammaan 275 qof ee saarnaa diyaaraddan ayaa ku geeriyooday goobtaas. Nambarka 8aad diyaaradii Iiraan ee tirsi duulimaadkeedu ahaa 655 diyaaraddan oo ay lahayd shirkad laga leeyahay dalka Iiraan iyadoo ku jirta duulimaad ay ku mareysay hawada dalka Iiraan ayaa waxaa si qalad ah kantaal xoogan ugu dhuftay markab dagaal oo laga lahaa dalka Mareykanka. Shilkan ayaa wuxuu dhacay 3 Julaay 1988. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aaday xilli xiisad coladeed ee ka dhex taagneed wadamada kacanka taasoo loo sababeynayay suuritaanka diyaaraddan dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Dhammaan dadkii saarnaa oo gaarayay 290 qof ayaa ku geeriyooday shilkaas. Diyaaradii Malaysia Airlines oo tirsi duulimaadkeedu ahaa 17 diyaaraddan oo ahayd mid rakaab oo laga leeyahay dalka Malaysia oo ka soo duushay magaalada Amsterdam ee caasimadda Netherland kuna sii jeeday caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa lagu soo riday bariga waddanka Ukraine 17 Julaay sanadii 2014. Diyaaraddan ayaa waxaa soo riday xoog xulafo la ahaa Ruushka oo ka dagaalamayay gudaha waddanka Ukraine. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo gaarayay 298 qof ayaa ku geeriyooday shilkaas. Nambarka 6aad diyaaradii Sacuudi Carabiya ee tirsi duulimaadkeedu ahaa 163 diyaaraddan oo ka soo kacday garoonka diyaaradaha magaalada Riyadh 19 Agoosto 1980. Daqiiqado yar kadib ayay dib ugu soo laabatay garoonka iyadoo ka holcaysa qaybta xamuulka. Duuliyihii diyaaradda markuu soo dejiyay garoonka nasiib darro kooxaha gurmadka degdega ah waxay ka soo saareen gudaha diyaaradda dhammaan rakaabkii saarnaa oo wada meyd ah. Sidii lagu ogaaday baaritaano la sameeyay dhammaan rakaabka ayaa u dhintay naqaska oo ku dhigay tirada rakaabka saarnaa ayaa gaarayay 301 qof. Nambarka 5aad diyaaradii Hindiya ee duulimaadkeedu ahaa 182 diyaaraddan ayaa ka soo duushay magaalada Toronto ee dalka Canada iyadoo ku sii jeeday dalka Hindiya iyadoo hawada ku jirta ayuu ku qarxay bam la dhigay qaybta xamuulka 23 Juun sanadii 1985. Diyaaraddan ayaa ku burburtay badda Atlantikada. Dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaarayay 329 qof ayaa ku dhintay shilkaas. Bamkaas ayaa la aaminsan yahay inuu ka dambeeyay nin xag jir ah oo ka tirsan madhabka Zinga. Nambarka 4aad diyaaradii Turkiga ee tirsi duulimaadkeedu ahaa 981 3 Maarso 1974 ayay ku burburtay kayn ku taala waddanka Faransiiska. Diyaaraddan ayaa waxay ka soo kacday magaalada London waxayna ku sii jeeday magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. 346 qof oo saarnaa diyaaradda ayaa gabi ahaanba ku geeriyooday goobtaas. Cilada ku dhacday diyaaradda ayaa waxay ahayd markii albaabada xamuulka oo si qaldan loo xiray uu furmay xilli ay diyaaraddu ku jirtay duulimaadkeeda hawada. Nambarka 3aad 12 November 1996 diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudiga oo nambarkeedu ahaa 763 ayaa ku dhacday diyaaradda Kazakhstan taas oo nambarkeedu ahaa 1907 waxayna ku soo dhaceen meel ka mid ah waddanka Hindiya. Cilada keentay shilkan ayaa waxaa lagu tilmaamay khalad ka dhacay duuliyihii diyaaradda dalka Sacuudiga. 349 qof ee saarnaa laba diyaaradood ayaa ku geeriyooday. Laba diyaaradood ayaa isku dhacay shilkoodan wuxuu ka dhacay hawada xilli ay wadooyinkooda isku soo beegmeen mar ay hawada ku wada jireen. Nambarka 2aad diyaaradii Japan ee tirsi duulimaadkeedu ahaa 123 oo ka soo duushay garoonka diyaaradaha Haneda ee magaalada Tokyo, Japan kuna sii jeeday Osaka ayaa 46 daqiiqo markii hawada ku jirtay soo dhacday kadib fowdo ka dhex bilaabatay gudaha diyaaradda.
koox diyaarad saarneed iyo duuliyaashii diyaaradda ayaa dagaal qaatay 36 daqiiqo ku dhex maray gudaha diyaaradda, taasoo keentay in diyaaradda ay jihada ka dhunto. 505 qof ayaa ku geeriyooday, 4 qof oo keliya ayaa ka badbaaday, kuwaas oo markii dambe sharaxaad ka bixiyey sidii wax u dhaceen. Nambarka 1, shilka ka dhacay gudaha garoonka Tenerife oo ku yaala waddanka Spain. Shilkan ayaa waxaa loo aqoonsan yahay midka ugu dhimashada badan shilalka diyaaradaha. Shilkan ayaa dhacay kadib markii labada diyaaradood ay isku dhaceen kadib ceeryaamo qarisay guud ahaan garoonka. Shilkan oo dhacay 27 Maarso 1977 ayaa waxaa ku dhintay 520 qof, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen 61 qof oo kale.